kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani waa dooya dheer midia waa galabnima axada taariikhdu waa 8-ka bisha labaad 2021 qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimana waxaa ka mid ah dowladda maraykanka oo sheegtay inay si deg deg ah ciidamada eritrea iyo kuwa axmaaradu ay uga baxaan gobolka tigray ee dalka ethiopia sidoo kale jabhada TPLF oo la sheegay in ay 4 arrimood oo dardaran ay dhaxal siiyeen dowladda uu hoggaaminayo abiy axmed iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsanna dhinaca soomaaliyana xoga ku saabsan beesha caalamka oo go'aan ka gaadhaysa shirka doorashooyinka ee la isku hayo iyo wararkii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsanna al-shabaab waxaa la sheegay inuu khasaare aad u xoogani kasoo gaadhay weerar ay ku qaadeen degmada qansax dheere ee gobolka baaya qaraxya maanta ka dhacay magaalada muqdisho iyo cidda uu ahaa bartilmaameedka qaraxaasi faahfaahin dheeraada oo ku saabsanna iyo 66 jir soomaali ah oo xaaskiisa dilay kadib markii uu ku dhacay cudurka coronavirus qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jarnaalka dooya dheer midia ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan aan ku bilownay daawadayaal dowladda dalka maraykanka ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda gobolka tigreega ee dalka ethiopia iyada oo muddo ka badan 3 bilood gobolka tigreega ay ka soconayeen dagaalo xooggan oo lagu qaaday jabhadda TPLF ee markii hore sida rasmigaha uga talinaysay gobolka tigreega balse markii dambe ciidamada dowladda ethiopia iyo kuwa eritrea ay dagaalka ugala wareegeen ciidamada eritrea iyo kuwa axmaaradu waa inay si deg dega ay uga baxaan gobolka tigreega ayaa waxaa yidhi dowladda maraykanka oo sheegtay in xaaladda gobolka tigreega ay khatar ku sugan tahay maraykanka ayaa sheegay in uu si weyn uga walaacsan yahay warbixinada ku saabsan gaboodfallada xooggan ee ka dhacay gobolka tigreega muddooyinkii ay dagaaladu ka soconayeen xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u cambaareeyey dilka barakicinta qaska rabshadaha kufsi iyo xadgudubyo kale oo uu sheegay inay ka dhaceen gobolka tigreega ee dalka ethiopia waxa uuna sheegay in dadka dhibaatooyinkaasi geysanaya oo ay ugu badan yihiin ciidamada eritrea iyo kuwa gaarka ah ee qowmiyadda axmaarada inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan gobolkaasi islamarkaasina lagu sameeyo baaritaan wixii ka dhacay gobolka tigreya xogayaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka antonio bilkan ayaa beesha caalamka waxa uu ka codsaday inay si wada jira ay uga hortagaan falalka foosha xun ee ka dhacay gobolka tigreega isla markaasina dowladda ethiopia cadaadis lagu saaro sidii wax looga qaban lahaa arrimaha daran ee ka dhacay gobolka tigreega ayaa lagu sheegay warka ay dowladda maraykanku ka soo saartay xaaladda gobolkaasi tigreeya sidoo kale gobolka tigreega waayihii u dambeeyey iyo intii dagaaladu ay qarxeenba weli ma istaagin dagaalada xooggan ee u dhexeeya dowladda iyo ciidamada eritrea oo dhinaca iyo jabhadda TPLF waxa ayna jabhadda TPLF qaaday dagaalo xooggan oo ay kula jirto ciidamada labada dowladood ee eritrea iyo ethiopia waxaana gebi ahaanba laga saaray magaalooyinka gobolka tigreega TPLF iyaga oo duurka iyo tuulooyinka ku sugan isla markaasina weerarna ku soo qaadaya fariisimada ciidamada dowladdu ay ka samaysteen gobolkaasi tigreya dowladda ethiopia ee uu hoggaaminayo abiy axmed oo ku guulaysatay in ay meesha ka saarto jabhadda TPLF ayaa iyaduna arrintaasi waxa ay ka dhaxashay qodobo badan oo dhibaatooyin ku keenay dowladda taasi oo kow ay ka tahay dagaal ay geliyeen oo dowladdu aysan diyaar u ahayn iyada oo dowladda ay dhibaatooyin iyo burbur aad u xooggan ka soo gaadheen dagaalkii ay ku qaaday gobolka tigreega iyo weliba in dowladda suudaanna ay jaanis ay uga faa'iidaysatay dagaalkii gobolka tigreega awgii ay ku qabsatay qaybo ka mid ah dhulka lagu muransan yahay ee gobolka albashaqa lambar 2 TPLF ayaa beesha caalamka ka soo xidhay iyaga oo ku shaabadeeyey inuu geystay xasuuq aad u ballaaran oo ka dhacay gobolka tigreega lambar 3 weli iyagii lagama adkaanin oo way ka dagaalamayaan TPLF deegaano badan oo ka mid a gobolkaasi lambar 4na TPLF dagaalkii lagu qaaday waxa uu sababay inay beesha caalamka oo dhaqaalaha ugu badan ethiopia ay ka heli jirtay gebi ahaanba laga joojiyo iyada oo lagu xujeeyey inay wax laga qabto xaaladda gobolka tigreega jabhadda TPLF iyo dadka gobolkaasina heshiis iyo wada hadal lala galo midaasi oo dowladda uu hoggaaminaya abiy axmed ay sheegtay inay aysan qaadan karin
دباتوين كأبيا أحمد وقارسيا جبهدة تي بي ألفنا وحاكمدا كو أفر بلوط أو باديها أي وريغيان إساقا أو كساري دمان بمغالوين كا إياهان تدي تيرادة بدنايد أي أي كفر ديان جبهدة تي بي ألفة لمبر لبار نبار حن أيو كنوفتاي إساقا أو ديلاي رك بدن أو أي كدارن جيرين أينا تاي حقيقة إني بدل كودا أيسان هلي جيرين رقاسي أو أي كجيران رك عانا أو حلال سرساري كسوغة تي دلك إيتوبيا إزلام مركاسينا أها مالقبين ندا دلك إيتوبيا وحانا لغو كلفي تي بي الف اي دادكي تاغير سنابا اني اي نغدان تو كعام بارلي او حتى عالم كغيبا كميدا لغا سوغا غبان ايو يضا او ابيا احمد او دagaal هول مانا لغالي تي بي الف اي حكوم كي كجري قبل كاسي تكري بلسا مركا فلقين اي الاليس لغو سمي اي اللحقجي اي اني لبادا دينعبا اي ديباتو ينكلا دوان او هير عالمي اي قدهابا اي سوكا لغالين دنگا کلانا سوماليا بیش عالم کا ایال امن سن یهی انا ایادو طلابا کا قادشو شرکا لگو هشین لا یهی الا دون یهین لگا حلو ارما دورشو ینکا بیش عالم کا ایا وحا ای حوج سید دا لدا ای اسوگو سورد وینیس دولة دا فدرال کا ایا غار کمید دولة دا حبناها کا ای از دیدن وحانا لسو ایا این بیش عالم کو ای سو سارتو گو آنو خوری لوگو سی سعون ایا او شرکو کو غرسو لبادا دولة گوبلید ای جبلان ایا بطلان ایا وحا ای لالان شرکی او سی دید یا توان کی فبرواری کو باغی سی هیا مدحوینا سومالی محمد عبداللہ فرماجو وحا اینا دلبادین دمانا قاتن کا امنگا آئیو تن کا فلین ده هشیسی دل گارو کدی بهشیس کی گود دیگا فرسامدا ای کو گارین مگالا دا باید ابا ای عاصمد دا مامل گوبلیت که کوفر گلبید سیدو کلا شرکی کدی عویلا هم مگالا دا مغدشو وحا سامین کو یشی دعدو ینکی سگال ایو توان کی فبرواری کدعی مگالا دا مغدشو ویرر کی مدحوینا یاشی هره ای الرساسی لگو فرای برنام بحیال ای هر بود ین قار کمی دا میدو مشرح انت معارض کا یادا او ای تاسی جرتو ای بیش عالم کمر کلی سوفر گلیسی وحانا جرتی اینی شروع دا ایلی ما دین مامل گوبل دیده جبلان ای بطلان سیدو کلانا مشرحین تا او ای او بدن تا های اینی لگا غیب گلیو شرکل لعبا بلیو ایا ای گونا شروع دا بدن گد بیای صدح دا قضب ای اگو مهم سا شروع دا ها ای سو گد بیان جبلان ای بطلان وحا ای دو نیان اینی بیش عالم کو ای دا مانت غاد دو فلین دا وحی کسو بحا شرکا اینی شرکو کدعا مل دح دحا دا هي إن الشركة اللي قريب قلية مشرحين تاو معارضكا وانا قضبا أماركي هوري ديدنا مدحوين فرماجو حدنا أي صورتا قلتاي إني أي غصب نغطو باشا عالمكا وحا أي سيهايا حلك الرجل وزارة محمد حسين روبلي كو عذابيا إنو قاتو الدور كان نبضين تاو وحانا اللي سويا شاعين تا شركة كد عدونا حرادة حالانا شركة سي اللي قوضو إنو حالانا كد عائيا اللي فيليا إنو سنكا قيب قلين مدحوين فرماجو وحانا كما تالي دونا حكومة دا وقتي قادي ورنا ما داي سي هيا حلق الرجل وزارة محمد حسين روبلي دينا عكالانا خسارة حوغانا يالاقو سو ورمايا اني الكباب وكو غاري ويراراي كو غادين دجمة دا قنساح ديري اي قبل كباي وراركا انو كهيري انو دجمة دا قنساح ديري اي قبل كباي وحا اي شيغيان اني دقال لما ياشا الشباب اي ساعده اللا صودا في كو غادين ويرار توسا كاسي او مامولك دجمة دا سي او قولا حوغان كشاكتايا قدوميا كو حيغانك دجمة دا قنساح ديري محمد مختار عبدي الله اللي وربا انت دولة دا اي شيغي اني اي كسي ورهلين ويرار ka uga soo wajahna dhinaca al-shabaab isla markaasina ay u diyaar garoobeen waxa uu sheegay in markii ay soo weerareen magaalada ay iska caabiyeen si adagna ay isaga celiyeen isaga oo sheegay inay dib u jabiyeen kadib markii ciidamada dawladda iyo kuwa amnisooma ay weerar kala hortageen iyaga oo aan magaaladaba soo gaarin gudoomiye maxamed mukhtaar ayaa sheegay in sagaal dagaalame ay al-shabaab uga dileen dagaalkaasi oo meydkooda uu meesha daatan yahay sidoo kalena ay uga dhaawaceen 12 kale او هادال كاو ديگاي سيدو كالانا جدو مياها ايا شاگاي اني دقال لما ياشا الشواب لغا داواعي اي انتوضا اوغو بادن اياغا او نول نول ايجا انتوضا كو جيران او ايغا قبتين كدب ماركي الشواب اي جبتا سيدو شاگاي ويرر كاي مقالا دا كو سوو ودين كدب وحا او شاگاي اني دولايد كد دقمدا او كبل لو داي هاو قلا قرشيسان او اياغا لوغا هورتاگاي وانا لغو جبي اي سيدو جدو مياها شاگاي وحاينا داداي اني الشواب اي دب او عراران اياغا او قرشيه اي لهايين انجا ولكن امام المسلمين يقولون ان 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 المسلمين يقول
dhanka kalena magaalada muqdisho maanta waxaa ka dhacay laba qarax oo isxigxigay iyada oo warar dheeraada laga helaya qaraxyadaasi oo qaar ka mid a aysan khasaara iyo usaa usii badan geysanin halka qaarna ay khasaara dhimasho iyo dhaawacba geysteen waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo qarax isaaka aroortii hore ka dhacay waddada cabdiqaasim ee magaalada muqdisho kaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba qaraxa oo jugtiisa laga maqlay ee xaafada ka tirsan caasimadda ayaa ahaa nooca miinada ee soo boodada ah kaasi oo lala eegtay gaadhi ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gaadhiga la qarxiyey uu watay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal cabaas amiin cali walow uu ka badbaaday miinadaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamadii uu taliyuhu watay qaar ka mid a ay waxyeello soo gaadhay waxaana qaraxaasi ku dhintay hal askari halka mid kalena uu ku dhaawacmay waxaa sidoo kale qaraxani ku dhintay hal qof oo ahaa wada moto bajaj iyada oo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo iyaguna bajajlayaal ahaa kuwaasi oo jidka marayay dhinaca kale al-shabaab ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkani waxa ayna shaacisay in sidirqiya uu kaga badbaaday taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga soomaaliyeed dhanka kalena 66 jir soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu dilay xaaskiisa kadib markii uu ku dhacay cudurka coronavirus maxkamad ku taalla magaalada london ee cariga ingiriiska ayaa xabsi daa'in ku xukuntay muwaadin soomaali british kaasi oo bishii abriil ee sannadkii hore xaaskiisa ku dilay xaafadda soomaalidu ay ku badan tahay magaalada london ee edmonton green ee waqooyiga magaaladaasi xuseen yuusuf cigaalo da'diisu ay tahay 66 sano jir ahna darawal baska dadweynaha ayaa maxkamadda waxa uu ka hor qirtay inii xaaskiisa maryan ismaaciil uu dilay 6 abril kadib markii guriga ay uga cayrisay markii uu ku dhacay cudurka covid-19 kuna qaylisay si uu guriga isaga tago ugana fogaado iyada iyo caruur kale oo ay haysatay balse isaga aana wax ubada u dhalin xuseen ayaa maxkamadda horteeda ku dooday inuu isdifaaciga isla markaasina cudurkii ku dhacay uu waalay uuna ku riday isbeddel dhinac walba leh taasi oo keentay geerida marxumadda baaris lagu sameeyey meydka marxumadda xaaskiisa ahayd ayaa waxa ay muujisay inuusan jirin gacan ka hadal dhex maray labadooda balse xaaskaasi ula kaca loo dilay falkani oo dhacay 6 abril ee sannadkii 2020 ayaa si weyn waxa uga murugooday dadka soomaaliyeed ee aqoonta u leh xuseen oo la sheegay inuu ahaa qof aada u degan kuna xidhnaa masaajidka shaqaystana reerkiisana dhaqda sida ay dadka yaqaana sheegeen